بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيارت أصحابتها يالك فيسبوك أنا صاحبك كان هاي يالك فرين وحنودر يا شعبك سومالي لان أردن قارهان انت فوديسة ولا ليال فرين تاني بفرين نامان تواحوي فرين مهيمة مركوه الرئيسة وحاني بكد دلبان إن أمنك ودك إنا إلا ليو oo nidaamka dimuqraadiga ahna la ilaaliyo maanta wixii ka dambeeya internetada waa la xiriyaa sida ay yiraahdeen gudida diiwaangelinta Soomaaliland walaal muwaadin ogsoono saddexda musharaxba waa saddex nin oo reer Soomaaliland ki guuleystaba waa inaga waxa la isku hayaa waxa weeyaan aniga si fiican wuxuu hagaayaa iyo aniga ka fiican wax kale la isku hayo reer la isku mahayo aan colaad kale ma jirto wax weeyaan waa xisbiya nidaam dimuqraadiyan qaadanay qabiilada kaga baxayno walaal fariintani bi daraya wax weeyaan number 1 amniga shariitaanka Soomaaliland koo in wax walba haado in nidaamka safka loo galiyo la ixtiraamo in dadka waaweyn iyo dadka curyaaminta laga horeysiyo dadka kale walaal balanteen wax weeyaan inagoo si fiican oo walaaltinimo ah u foodna oo codkeena wax ku bedelna qabiil meel waxna gaarsiin maayo iyo qof jacleys wa inta sanay faray markaa goor reysa ma garateen marka labaad anigu waxaan ahay runtii taageero xisbiga wadaniga ah muddo dheerna oo isbedelka jacal had iyo jeer naanaystayduna waa kaliya mucaarad inaad u fiirsateen iyo in kale mooyaan mar walba waxaan jecelahay anigu inaan mucaaradka soo dhiso oo kursiga yimaado haduu xumaadana aynu bedelno mar walba saasay ku fiicantay laakiin inuu meesha iska jooga uun ama xisbi iska jooga uun wax faa'iido inoo ugu jirtaa ma jirto mid baan miyir xasuusinayaa taariikhda taariikhdu weysa suucul culisa ina garanaysaa in kala mooyaana nin Churchill la yiraahdo mujaahid ingiriis ah oo raggii dagaalkii labaad ee adduunka u soo halgamay ingiriiska ayaa markii dagaalkii laga yimid doorashada la galay hadda waa sanadkii 1945 nin akli la yiraahdo oo isaguna xisbi kale ah ay shacabka ingiriisku doorteen markii shacabka ingiriiska la weydiiyey waxa la yiri ninka soo halgamay xorriyadda iyo naasiga iyo jarmalkii la dagaalamay maxaa uga doorbideen ninkan markaas ay yiraahdeen right man for the right job maanta dagaalka waa laga soo baxay bay yiraahdeen maanta dubudhis ayuu wadda ku baahan yihiin sidaasay ninkii akli ku doorteen odagii Churchillna abaalmarin iyo taalooyin baa loo dhisay anuu markaa waxaa leeyahay mujaahid muuse biixiyow maanta maalin dagaal maaha waqtigaagii waad soo halgantay jasaakallahu khayran laa shukra calaa waajib maanta waa maalin wax dhis maalin ictiraaf maalin weeye sidaasan anuu ku doortay cabdiraxmaan صلى الله وبارك مركا وحن بالله هاي وحول بكو الرئيسي يدانتا قران كا كو الرئيسي يدانتا شخصي يدانتا قبيل كا إلهينا هاي بيقولي well done